abaaro ba'an iyo xeerar saaran ayay in muddo ahba la daala dhacayeen shacabka ku sugan degmada Buule Burde ee gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle. In muddo ah degmada dadka ku sugan waxay sugayeen mar un inay helaan roob ay ku diirsadaan dadka iyo dunyada deegaanka dalka oo abaarta ka jirta dalka ay ku waayeen xoolihii ay dhaqanayeen. Gudoomiye ku xogaanka siyaasadda Buule Burde ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay in degmada isku biirsadeen abaaro iyo xayraad la saaray, kuwaasi oo sababtay in dadka qaarkii ay ka baxaan degmada, hase yeeshee xilligan ay yimaadeen roobabkii gu'aa. Waxaa mahad iska leh Allah subxaanahu wa tacaala, na siiyey nimcadan awooddiisa aan ku helnay, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Rabbi ayaa mahadan iska leh oo nimcadan na siiyey. Waxaan leenahay Rabbi ha noo siyaadiyo, sababtoo ah waxaan na haystay dhibaato dad iyo dunyaba haysato oo abaar ah oo roob la'aan ah oo sanadkii hore dalagga iyo daaquba ay maaragtay isheed halis galeen. Sidaa darteed sanadkii ugu horreeyey ee sanadkan la soo dhaafay xooluhu wax daaqana ma helin, beeruhuna wax dalagu kama soo bixin. Waxay halis ugu jireen dad iyo dunyaba degmadan daaq la'aan iyo dalag la'aanba. Maanta waxaa Ilaahay na siiyey roob, waxaan leenahay Rabbi ha noo siyaadiyo. Faqultu istaqfiruu rabbakum innahu kaana ghafaaran yursilu samaa calaykum mitraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaar. Rabbi ayaan ka baryaynaa inuu noo siyaadiyo nimcadiisa noo dhammaystiro, midan aan falahayn ee ummadda maaragtay ku nimcaysata dad iyo dunyada Ilaahayna siiyo. Waxaanan leenahay maanta indheheennu waxay ahaayaan nimco, Rabbi ha noo siyaadiyaan leenahay. Alxamdulillaah, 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 Ilaahay baa ku mahadsan oo mahaddaas iska leh. Midan aan falahayn Ilaahay ha nasiiyo oo dalka iyo dadka aanan dhibaatayn, Ilaahay baan ka baryaynaa. Wallaahi waxaa la soo maray waqti adag oo sanadkii horena roob kama di'in uu ku yaraay, sanadkii ka sii horreeyana dalaggii iyo daaqiiba waxaa qaatay ayax oo xagga daaqana ka qaatay, xagga dalagana ka qaatay. Sidaa darteed marka waxay la mid ahayday iyadoon maaragtay isheed oo roob diinay la mid ahay, sababtoo ah daaqii uu qaatay dalaggiina waa qaaday. Buule Burde ummaddeedu shacabkeeda iyo maamulkeeda dhammaan waxa lagu faraxsan yahay nimcada Ilaahay maanta na siiyey. Waxaanan leenahay Ilaahu noo siyaadi, kulayl baa shalay nahayay maantana waad arkaysaa, waan qabow nahay nimcan haysana. Zikriye Cusman Cabdizikriye Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.